سبحان الله إلهي من كم من قال إلهي نروح عند عوقة ذا عهدت كيسي يا قبريبا أنا وخاصة وحل نكو قف وحولي قف بريد وليرين قف أنا كهير دت سكرين أنا وحويان إن أنت إذا كهلا يا وطاس مرتبة إن لا عصو نقول روح بضم بان كل شيء وحويان إن حتى نقول كأدر عبرتو نقول كي يندبو ونخو ماشي أنا ما أقول رشان شعلان لها إنجيل لسان مش أنا أقول رشتي يتري أيان جعلان لها إنجيل لسار در ما تهي سي عمل جيد لسارة يهدني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذن سلام دماء ولا لهيك ميل البؤتون كأجوبتين السودواد يعني إذن لهي كلانتو عنو وناكسن وولاشين أدنى شانل كان لك داواني سنوى أدنى شانل أسحاب تيد خاليقة دمانتينا دمانتينا وذا سلام انتهين ما انت سحاف ميل جوغو يا هذا سوف ديسي وحبا والي دردرا أنا دمفانتين وحاربا ما انت إنا كل جيغة آن هطلو فارين قصعته ولا شيء الداخل أفرو فيديو يو فجع بدنا يو قصلك بدنا يو يابك بدنا والله بلا إنن أدو يجوجو ما أركت كولا من على ده هذا أدون كجوجت وأحول بوارك يعني يا قل دلا يا الأركاء يو حاسو نو على زوجت به والله قصلك أدون كمرك إن شاء الله ولا شيء الداخل أفرو ده هاي سوشيال ميديا دن وأكول أركتن سام في لايو هدا أركين معاوا أركيسة channel كأدنى channel كأركيسة مرك فيديو كده وهو ده أركينا وهو ده داونينا مرك وحن لنا ولا شيء ده وحن إيه اللي هنا مرك هسيتي وهو ده أركينا فيديو جاي لا داو ده بسم الله مرعيك وديق هذا الموسى ديق أفرو وحن فيديو بندوريا اللي بيتمنك بشر تضبط اللي بلقوني تضبطونك ما لنتمع والسلام يا دم على انت فيديو بنداوتا أما دقيسون دونتوا وحن نقول السلام يا سلام السلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن بعال كان إن كذا هو إن الحين أدي أد مهمة وهاي فرنتي أنا مدبذنك فكري إلا يرانتي دي إلا هدوة إلا مركستان أد دايخو أفرو سأجدين وأنا سلانتي وأكا خادم سلانتي ولا شيء عروسة أولا فكرت في أن أولا داريان سانا يرانتي إن هو بضرنا إذنك إذن كم بضورنتي أن كو يرى عركتي دوالنا هاي لكن مهمة دي دو حتى يارت أنا وباحا عربين السوق بيطاسة عنا دا آدي ومهمة أن سنة الله سعرنا بقى adduunyadan waa lagu soo kala waxayaa waana lagu kala dambeeyaa anigu se waxaan hadda maanta halkan soo fariistay codsanayaa waxay tahay in ilaah subxaana wa tacaala ha maalintii uu oofsado oo kulli dadna way iga dambeyn doonaan dadna way iga horreyn doonaan wax iska caadiya laakiin waa maqashii maanta ilaahay oofsaday tiri ay saa anigu waxaan codsanayaa maalintii ilaahay i oofsado ee cashay u dhammaato ee aan dhinto inaan wax qabri ale iyo qodin inaan la aasin arrintan waxaan ka fikiray runtii muddo aad iyo aad u fara badan maqashiin maalintaan dhintay tiri waxaa idinka rabaa yaa le aasin yaa le duugin wax qabri ah yaa le qodin هاي وطوط جنة عدين تنيان يلا عرار مركيبة صوبتو او حويان دين تنين سلامك واني غان كل شيء يعني غان جعلهاي يعني كل من دون إن شاء الله سوناك سنوما أقانو إلهي سبحانه وتعالى هاي كصوب ولا شيء دي تور سلام ما هيا ليه ده او اني غان كل شيء islaanimo ku dhashay leedahay Soomaaliya ayaa leedahay
maxaa ku diiday inaad diinta islaamka diinteena islaamka nasteexada ah inaad baratid maxaa ku diiday insha allah walaasheeda ilaaha kusoo hanuuniyo ilaahay maxaan dhahay waxaan kaaga baryayaa inuu ku baro saa jeceshahay niidaadan ilaahay inuu ilaah ku yeelo insha allah mana garan karatii layska ama cadadka ay ka qosayn karta arrintan runtii anigu ma garan karo hadda mid ii cabiran ma aha dhinaca diinta weli kuma eebin laakiin dhakhaatiir badan baa la xiriiray arrintan macnaha waxaa ka suurtageli karaa waxaaleedahayhorta wallahi deekha anigoo aada iyo aada iiga yaabisa ma fahante waxay leedahay dhinaca u dhakhaatiirka ama meelaha dhinac diinta ma la kaashana laakiin waxaa la kaashtay dhinaca dhakhaatiirkaan la kaashtay dhakhaatiirka maxay leeyihiin marka waxaweyaan runtii inkastoo dhakhtarkii ugu dambeeyey runtii uu iniyad jabiyey oo igu yiri adiga waxaad ka baqaysaa qabriga iyo waxaad ka baqaysaa ruuxabaalo laakiin isagu siduu ii sheegay in isagu maxaa la yidhaahdaaye uu saxiixay markuu isagu dhinto in la gubi doono haya waxay tahay dhakhtarka haddii lagubayo asiga waxaamaxaalaasi iyo diintiisa marka laakiin adiga walaasheeda fikirkaaga oo ah yaan lee duugin yaiyadoon wax diin ah meesheeda loogu tegin oo la ixtiraamayo oo maxaa la yidhahdaaye aan diinta meesheeda loogu tegin haddana in fikrad ahaan iyo maxaa kula system ahaan bal waxa arrintan ka suurtageli karaa in la eego adduunka maxaa la yidhahdaaye dhul la-aan kama jirto adduunka dhul badanbaa iska banaan dhul kasta wuxuu wadan kasta wuxuu leeyahay dhul aada u tiro badan oo lama degaana oo meydka la dhigi karo meesha laga caasi lahaa in meydka meeshaas la dhigo wadan kasta dhulka ka banaan in meydka la dhigo haddi kadib xitaa haddaa fiirisay systemka ay wax u socdaan waxa weeyaan dadka adaad eegtid dadka sii gaboobaya wallaahi walaasheeda deekhar fikrad aada iyo aada wuxuna aamintay laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa walaasheeda fikraddaaseeti kasoo noqo diinteena islaamka waa diin nasteexa ah horta hore qofka islaamka waxaa loo baahan yahay qabriga geeridu waa xaq qabriguna waa wax maxaa la dhahayey la wada galaayo qabriganeetay dhammaan waa wada galeynaa waa noo wada yaalaa kulinteen waa wada dhimanaynaa laakiinse abaayo walaasheeda macaan waxaan ku dhihi lahaa qalbigaaga horta ilaahay kuusoo qaboojiyo ilaahay qaluubtaada khaluubtaada ilaahay wasakhda iyo waxyaalaha oo ku jira ilaahay ha ka dhaho ayaa ani ahaan ku dhihi lahaa walaasheeda dhammaantiina u duceeya walaashiina deekha videogan dadka soo dhalanaya runtii waxaad moodaa dadka sii gaboobayaa inay aada u tiro badan yihiin oo runtii ay aada u yaraatay dhalmadii iyo tarankii inuu hadda kadib xitaa aada isu yaraan doono khaasatan hadda wadamada reer galbeedka joogno inuu aada waxay isu yaraan doonaan halkaasna ay fursad tahay oo runtii aan ay kasoo bixi karto dhul aada u tiro badan oo dadka dhinta la dhigo ama lagu kiibkareeyo meesha laga aasi lahaa qaar ba oran doonato culayska soo food saaray ay ka sheekeynaysaa waa maxay runtii anigu alxamdulillah rabbil caalamiin waan caafimaad qabaa laakiin soomaalidu waxay tiraahdaa wixii aan la horeyn in horaa loo qabsadaa marka aniga waxay iga tahay wixii in horay loo qabsado unbay iga tahay waana waxaan la horeynin waana wax aniga igu taagan inaan wixii aniga fikirkayga aan ka dhiibto waxaan la hureynaa leedahay walaasheediye waxaan la hureyna qabriga ma la huraayo waa la dhimanaa qabrigaasna waa la isgelinaa laakiin hadaaba waxaan anugu rabo weyaan anigu waxaan kasoo horjeedaa oon halkaan usoo fadhiyaa ma rabo qof kasta oo iga geeri dambeeya arrintaan quseysaa anigu in lay aaso diyaar uma ahi waa cadaysata waxay tiri aniga in la aaso diyaar ma ihi intalugaad qof kasta markuu intuu nool yahay ayuu garanaysaa wax ka hadlaa wax codsadaa wax dhihi karaa inkastoonan rajo aada u fiican aanan ka qabin oo xitaa
aniga hooyadii dhashay oo adduunka ilaahay iigu jecel yaraan baanu ahay hooyadee labadeeda agabbayga jeceshay cunjigeeda ilaahay ha rajiyo haddi koor mar aan weydiiyo anku yidhi anigu hooyo ma doonayo haddaan dhinta ilaahay aaso ankadaa dhicin kara waayo waxay ugu tiri maa waxaa ka baxo dad iga horreysi noonku hooyadee maxay tiriyee tiri naa waxaa sheegaysa maxaala ma garanayna waa lugo marka deekha afro waxa waaye arrin la yaab lehe la imaaday aan dhammaysano videoga intee la geeyaa dii la aasi intee la geeyaa awalna maxaa laidhahdaaye aan qofba mar farta ka xiri jira waao dadiga nolol dambeysay u sheeg dadka qabrilaa necbahay yaa lee gelin laakiin hadda maanta araaba halkaan la sufaystay walaaloo ani khabriga waa nacbanaye yali aasin ma anfaca war anfacaa miyee dalugeha dalug aasin walaasheediye dhar maa tahay dhar aa meel la dhigi karaa ilaa qof bini aadan ah intee lageeha adoo dhinto laba bir saddex bir hadoo guri yaalo asoo talaajo la-aanoo uraaye intee lagu geeha walaale fideog aa dhammaysan ku dul qurxoonahay oan ku dhashay oan ku qurx badanaha joogo hoostiisa inaan laygelin baan ilaahay ka baryay dadka waxaan aad iyo aad ula yaabaa dadka xalaala soo kale yaacaan mar alaala marka qofku dhintaa waxaad arkaysaa waxse usoo kale ordayo meel kiimadan la aqoono ma jarafadiya balaa-i horta waxay wax ku xabaalaan xagee u yaalaan war waxaan dhihi lahaa naxariistarada iska daaya qofku markuu dhinta halkana hala keeno waxa weeyaan naxariis darada iska daaya tiri xalkale hala keeno ilaahay wax soo dejiye maan bedeli karnaa walaasheediye muslinaa nahay yaa diinteena islaamkana steexa waaye haddaa beri waxaa shaqaysatid aa khabrigaas oo la gelaysaa haddaa wax fiican aa shaqaysatid khabrigaagu wukuu qabooba wukuu iftiima haddaa laakiin aadan shaqaysanin oo adduunkii fisqi iyo balaayi iyo wax walba aa ku jirtid aa ku dhimatid khabrigaaga mugdiyuu naqanaa adoo adduunka joogtada laguugu cadaaba adii xataa aa dhimatid waxaa geesatid aa leedahay maalintaa dhimatidne marka walaasheediye qalbigaaga kheer u sheeg isku day inaad jaanji aa sameysid salaada badso maxaa la dhahaya ducada badso qalbigaaga ilaahay waa kuu qaboojinaa ilaahay waxaa laga yaabaa waxa aan ku hadlaysna inaad dhahdid beri ka maanaxatay walaalayaalo waxaas videogaas aan duubay khaladoo ahaa maxaa la geeradu waa xaaq mar walba inaad mar walba waxaa loo baahan yahay inaa maskaxdaada aa ku haysa inoo geerida uu xaq yahay marka walaasheediye adii lugduug intee lugugeeha walaale video maloo dhammaystira hal gabar hadday imaydho is okay xitaa dadka mayra intay soo kale cararaan bay maxaa yidhaha dadka isugu tagaanoo jijiidaan dadka meydka ah anugu waxaasoo dhan ma rabo barafuunada iyo cadarada aadka u udgoonna ma jecliya yaan laygu shubin surkana yaan layga xirin qabrina yaan lay gelinin qofka qabri iyo qoda ee qabri i geliya maalinta yoomal qiyaamaan haystaan qof waxay ku tiri khabri geliyo oy aaso maalinta khiyaamo waa u heystaa ay tiri allahu yaclam subxaana allah abaay macaanto kalaankaasa kasoo noqo walaasheediye khabrigan waa geeridan waa xaq waa la wada dhimanaa saa u ogtahay in la dhimanayo aa khabrigan u ugaab in laysgelinayo qofkii ii soo ducaynaya ama si wanaagsan waxaweyaan ii wanaajinaya deskood laakiin in aniga leh xabaalo oo dad ciidigu wajiga iga shushubaan ma rabo ani dad inay xabaalo ciid wajiga iga shushubaan ma rabiyata haddii lagu duugo haddaa dhiba dadciida lagugu shubaa le maayine intee lagu geeha abaay macaane marka ma rabiya taagantahay haddaa lee duugo aniga maxaa ladhaha haddaa dhinto qabriyaa lee gelina ciid wejiga ayga shushubin xabaasheeda ajri xasanaad maga helaysi tir yoomal aakhirana waa kuu haastaa subxaana allah subxaana allah ilaahay baan ka madangaa ilaahayna waxaan dacwo kaga ahay dadkiisa iyo qabriyaba
anigu khaasatan waxaan ninka qofkii xooyay qof bayil baleerin qof aniga yar dad iska reeb anigu waxa weeyaan arrinteeda ka hadlaya waa taas ma rabo in la aaso dhul qurux badan baan ku dhashay waxa weeyaan xitaa dhulka aadan cabirto oon dhulkayga dib ugu noqdo meesha aniga aan ku dhashaan jeclaan lahaa in geed laysa meesha ani aan ku dhashtay ee tiri ayaan jeclaan lahaa in geed la saar dhar maa tahay se camal geed la saaray haddana qof bini aadan dhan oo dhinta see geed loo saaray yaa muslimiin maya maya walaashaydiyey hadalkaaseeti ma aha wax fiican qalbigaaga kheyr u sheeg niyadaada deji salaada badi insha allah waxaa laga yaabaa in ilaahay kuu nasteexeeyo in waxa aad ka cabsanaysa waaba ka cabsahay taagantahay deeq afrsee waaye walaashay waxa waaye maxaa la dhahay geeradu waa xaq baay macaanta waa dhimanaysaa waa la wada dhimana anagoo dhan waa dhimanaynaa ma fahantay qof adduunka ku heraaya ma leh wax adduunka ku heraaya maa la wada dhimanaa khabrigana waa la galaa abaaye macaanto si xun ilaahay manugu dil aanba taaganahay anaga qarax iyo balaayi ilaahay manugu dil anagoo nadiif oho maanta oo maxaa la dhahaye ilaahay hana dilow khabrigeena si nidaam aan ku galno khabrigana wax haddaa shaqaysatidaa leedahay waxaa shaqaysatid aabirinka maalin aa leedahay ma ahan walaasheeda macaane anaga waa kuusoo daceynaynaa fideogaas aa soo duubtay aan ka naxnay waxaan kuu sheegaynaa abaaye macaanto khabriga waa la wada galaa khabriga waa la wada galaa insha allah niyadaada kheyr u sheeg salaada badso waxaan ku leeyahay abaaye macaantoy ilaahay qalbigaaga kuu dejiyay walaalaheega inagana u daceeya insha allah videogan sheer gareeya haddaa keeshida like saar commenti kasoo bixi abaayana ha loo daceeyo insha allah videoga maanta waa waxaan kaga hadlaynaa deeqa afro arrinteedii marka waxaa idin leeyahay dhammaantiina sidaas iyo nabadgelyo subscribe-kana ha ilmaami maanta waxay celiyahay mala mujeedii subscribe-ki soo badi inshaa allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu good night